soo dhawaada asxaabay walaalkiina barqada maanta ini wada qaybtii 12aad taxanay ina socday kor intaana bilaabayna goobina canshuurta bixiso muuqaalkan like aad saartid channelka dadku subtaana subscribe tarud shuq isaga si inta sidaas samaysana waa maasan tahay let's go bilaawga taxanaynaa wuxuu ka bilaabanaya ninkii itana baabuurka ku soo bursado sidaas oo kale keen wuxuu dirshay leeyahay waankaada waa inaad ku akaysataa ninkii itana soo baabuurka soo bursanaya ku daalo kadibna wuu niyad jab wuxuuna bilaabaya inuu iska soo laabto horta oo go'aansan inuu soo laabtana wuxuu maqlayaa codka tirashada waliba iyada soo hordaysa wuxuuna arkayaa tirashada aad buu ugu farxayaa kadibna waxay leedahay wariyaha baabuurka maxaa usoo bursanay waa ogtahay inay khatar tahay waxayna bilaabayaan labadooda inay isku soo dhawaadaan horta gacmaha isgelin rabeenna booliiska meesha ay maadaan kadibna tirashada meesha kaxayaana xabsigana ha u qaadaan ninkii itana isagana wuxuu saadayaa dhankaasi saldhigga waxaan arkaynaa booliiska inay tirashada ku haystaan in loo sheegay inay soo xaday katiinadan tirashadana kulaha walo xasaaniga soomaaliya xadeen lugna kuma lihi waa laysiiyey haddii han ayaa laysiiyey laakiin itana ayaa meesha imaanaya arrinkiina xalinaya tirashada marka meesha kasoo baxdan ninka waxaan aado waxay leedahay waxaan kaa rabaa maxaa tuuga iga dhigtay ninkaana wuxuu leeyahy waxa waa xalka keliya adigan kuusa heli karay sababtoo meelo badan ayaan kaa raadiyey tirashadana marka ninkan haddareen taladoodan halkaas haba isku siiyaan weliba jacayl yarna ha kugu jiraan muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii keena halkaani taagan hana ku xasuusto xilligii itan baabuurka uu soo bursanaya tirashada baabuurka ha istaajiso kadibna waxay leedahay saaxiibow ninkan waxaan doonayaa mar kale taanisan aan siiyo sababtoo ama rabo aniga inaan hadhow aan qoobabeeyo waxaan arkaynaa tirashadii weliba ninkii itana halkaani fadhiya cuntana ku cunaya kadibna itan wuxuu leeyahay tirasho si aragta haddii landan ay raacdid tirashadana waxay leedahay taasi macquul maahan laakiin wuxuu leeyahy walaalay dhegeysa runtaan kuu sheego haddii aan adigaan saan usii wadin ogow hooyada ayaa meesha naga dhex saari doontaa atirishtana way ka aqbalaysaa maalinkii xigana waxaan arkaynaa ninkii itan inuu keenu imaanayo wuxuu leeyahy saxaawo saani maxaa igu samaysay kadibna kulaha saxaawo jacaylkadaan tijaabinayay iyo weliba islaantaasi jacaylkaad u qabtid sidaas ayaana waxaas u sameeyey laakiin ibtale waxaa kuleta weli waaya xanaaqsan tahay ninkii itana kulaha maxaa kugu xanaaqsanaa waaya saaxiibow gabadhii aan jeclaa ayaa iga fogayse kayna intaas waa uu ka raaligelinaya wuxuu leeyahy saaxiib ha i qaban markaasna meesha way kusoo kala tegayaan waxaan arkaynaa ninkii keena oo asxaabta kale halkaan lala jooga lukas iyo jag ayaana waxay ogaanayaan ninkan sababta uu arrinkaas u sameeyey inay taasi waa tirashada iyo weliba itan isugu keeno wayna uga mahad celinayaan kadibna wuxuu leeyahy asxaabi aniga hadda waxaan doonayaa taiwan aado mar kale ayaana kulmi doonaa meesha ayaynu kula tegayaan ninkii keena farin tirashada u reebo wuxuuna leeyahay waan kaaga mahad celinayaa waqti qurux badan ay siisay waan rajaynayaa marun inaan kulmi doono kadibna atirishe marka intaasi maqasha koraa ku saado waxaan aragta ninkii diyaaraddii u raacay waxaan leedahay goodbay safar wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa kadibna waxaan halkaani ku arkaynaa ninkii itana cadhaysan xaafadda ha yimaado shah meesha yeelina gabhaasiiyo ayadiis kulaha walaalow maxaa dhaca maxaa si aanadhan u samaynaysaa kadibna wuxuu leeyahay hooyadii si aan maxay ugu maamulaysaa jacaylkaygana iga hor istaagaysaa ayadana waxay leedahay wiilkao isdeji waxaa lagaa rabaa qof kartila inaad noqotid sababtii hooyadaas u samaynaysa waxay taa moogtahay in hooyada ayada hore loogu daadiyey weliba maalin aniga ayaa xasuustaa waxay jeclaatay nin ninkaas ayaana waxay go'aansatay inay la baxsato laakiin goorta ay la baxsan rabtay ayuu ninkii ku daadiyey aad bayna uga murugootay iyadan markuu hadalkaasi maqlana aad buu ugu murugoonaya wuxuu leeyahy kaas mid nacsayo ahay muuqaalka xigana waxaan arkaynaa heena oo halkaani taaganaya waxuu maanaya ninkii jag ahay wuxuun leeyahay walaalay maxaa inta ka samaynaysay kadibna kulaha adiga ayaan ku sugayay wuuna uga mahad celinayaa kadibna waxa ay leedahay ka waran saaxiibo haddii aan shukaansi aadano waqtina soo qaadano ninkaana waxa uu leeyahay waa arrin wanaagsan iyadana meeshii ayuu uga soo tegaysaa ninkii jagna wuxuu leeyahay waynaa arrinkan aan ka dhabayaa muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkeena oo keena mar kale jeena dib ugu soo laabanayaa asxaabtiisa ayaana halkaasi kusoo dhaweynayaa aad bay inagu farxayaan way inagu mahad celinayaan soo laabashadiisa waxayna u sheegay inay farxaan ninkii itana wuxuu bilaabayaa inuu arrinka tirashada kala hadlo ninkaana ha kuu diid inuu arrinkii dhegaysto laakiin asxaabti kale ayaa waxay leeyihiin ninka waa inaad dhegaysataa haddaadna dhegaysanna hadhow ka xanaaqa kadibna wuxuu leeyay goorna adiga tirashada xaaladiina u tahay ninkaana hadalka kuusoo fufaray wixii dhan ha uu sharaxo weliba jacaylka hadda ay jilayaan romantika dhex socda kadibna asxaabti aad bay ugu farxayaan halkaas ayay ku dabaaldegayaan maalinkii xigana waxaan arkaynaa tirisha oo kor soo fuuja halkan ninkii keena ugu imaanaysa waxay leedahay aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan arko isagana wuxuu leeyahy adii jacaylka hadda sii u socdaa waxay leedahay waa uu wanaagsan yahay ninkiina meesha ha kaaga soo tago inta uusan bixinaa tirishada kulaha aad baan kuugu xiisay ninkaanna wuxuu leeyahay si kastaba aatee bay meesha ayuu naga soo tegayaa tirishadana way sii dhoola cadaynaysaa habeenkiina waxaan arkaynaa tirishada oo xaafadeeda joogta ayaa shinqar dareemaysaa kadibna waxay bilaabaysaa balqabshaqadaas inay soo raacdo ninkii itana way laadlaysay ugu dambeyn meesha waxay ku arkaysaa ninkii itan ahay kadibna aad bay ugu farxaysaa habayina siinaysaa waxay leedahay ka waran bal qof kale hadduu ahal ahay ninkaana wuu ka raaligelinayaa wixii uu sameeyey
waxuna weydiinayaa degan guriga iyada ku dhegan. Kadibna waxay leedahay gurigaas cid la waaye, kadibna wuxuu mar kale ka codsanayaa haddii caawa uu la seexan karo. Kadibna war waxay leedahay nala seexan naga bax, bannaanka ayay u soo saaraysaa. Maalinka xigana waxaan arkaynaa darishada oo shaqadii kasoo laabatay xaafadina ku timaada, kadibna ogaatay guriga dariskeeda in lasoo degay. Kadibna walaalkaa ku gargaracdo goorta laga furwaayo inaa kasoo tagtaan ogaato ninka gurigan soo degay inuu Ethan yahay. Ethan ayaan soo baxay, wuxuuna yidhi mana yaabta gurigan soo degay, atarishadan aad bay ugu farxaysaa. Kadibna labadooda way isku imaanayaan, wax yar ayayna halkani ku sheekaysanayaan. Markay jecel iyo romantic yar ay ku jiraanna, waxay go'aansanayaan inay meeshaan ay ku kala tagaan, mid walbana qolkiisa u aado. Nasiib darrada labadooda hurdo way kasoo dhici weysay, fikir dheerna mid walba bannaanka ayuu u soo baxay. Atarishadii goortay bannaanka u soo baxdana, haragtay ninka Ethan halkani jooga. Labadoodana halkaas ay ku sheekaystaan sheeko jecel iyo waliba qisooyin dhaadheerna ha ku galaan. Atarishadii marka abaal joogtana, waxay leedahay saaxiib, hadda waa ku salaamaya inaan seexda, ayaan doonayaa ninkaana kulaha walaal aniga hurdiga ma soo dhacayse, ee keliya waxaan u baahanaa inaan habisi si hurdi iga soo dhacdo. Kadibna way ka aqbalaysaa atarishadana, qolkeeda ayay socdaysaa meeshii inaa ku seexato. Subaxii markii hurdada ay kaasoo toostana, waxay bilaabaysaa inay ninka Ethan quraac u diyaariso. Goortii ay dhammaysana, waxay soo aadaysaa qolkiisa, waxayna ogaanaysaa inuusan joogin. Kadibna meesha ay isaga soo tagtay jaamacaddana iska soo aado. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa Ethan oo jaamacaddii jooga. Asxaabtiisa ayaana waxay leeyihin, saaxiibo gurigaad maxaa joogta, u jeedna inaan ku qanacsanayne. Ninkaana wuxuu leeyahay, waxaas waxaan u samaynaya waa atarishada darteeda. Sidaasoo kale atarishada meel u dhow ayay joogta waa ina maqlaysay, waxa uu samaynaya aad bay naga murugoonaysaa. Kadib markii Ethan meeshii ka tagana, Lucas iyo Jack ayaa isku soo jeesanaya. Lucasna wuxuu leeyahay, saaxiibo gabadhayga waran xiriirkeedna waa sidee? Kadibna wuxuu leeyahay, taa saaxiibo kama aan helin sababta habeen dhaweyn hotel ayaan isku raacnay, laakiin wax qaldan maysa dhicin. Atarishada ku maqasha kadibna ha kugu timaada ninkii Jack ahay. Waxay leedahay, saaxiibo dhegayso, gabadhaas haddaad jeclaan maxaa karitaa ma iska daysid? Kadibna wuxuu leeyahay, walaalay aniga ayaa aqaana waxaan samaynayo. Markaas ilaa saaxiibo gabadhaas waa goor miskiin, wax qaldan ha ku sameyn, meeshiina kaaga tago. Habeenkii atarishada guriga kugu soo laabato, gurigii saaxiibkeed Ethan ku fiirisan ogaatay inuu si joogin wax badan ayay bannaan ku sugtay. Kadib uu imaad diiday qolka tagtay iska seexato, hurdana kasoo dhici weyso, laakiin jaqaf ayay maqashay bannaankana u soo baxdo. Waxaan aragtay ninkii Ethan oo meelahan kaniya isaga celinaya. Kadibna waxay leedahay, saaxiibow maxaa meeshaan u joogtaa? Baxa xaafadaadaad, waan ogahay meesha inaan ku qanacsanayne. Markaasuu leedahay, walaal inta uu tegi karaa qof aan jeclahayo wadnahayo beerkaan huri karaya halkani jooge. Waxay leedahay, waxaa iska daa saaxiibow, laba leefal ayaan kula nool nahay, dabaqada sidare iyo dabaqada hoose. Marka saaxiibow xaafadaad iskaad. Ninka Ethan ha kulaha, walaalay taasi macquul maahan, sababtoo aanay si xad-dhaaf ayaan ku jeclahay, wax walbana darta waa u samayn karaa, xitaa kana hay cunto kulaha, atarishadana isku yaxyaxdo. Kadibna waxay leedahay, saaxiibow fikir haddaan halkuu sameeyo, ninkaana kulaha maxaa waaye? Waxay leedahay, soo bax caawa qolkayga seexo. Markaas wuxuu leeyahay, mabta hadalkaa sheegaysid? Atarishadana kulaha, ha saaxiibo waxay xishoonay, soo bax guriga soo gal. Kadib ninka Ethan markuu guriga soo galay, aad ha ugu farxo hameenkiina halkaas ku jiftaan. Ninka Ethan aad buu ugu farxay hameenka ugu horreeya atarishada la seexanayo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jia oo dibadda kasoo laabanaysa, kadibna waxay imaanaysaa Mrs. Yu. Waxay leedahay, ayaysay camal he, waxaana waardiyaal xaafadda dhowan maxaa waaye? Iyadina waxay leedahay, hooyada ayaa sidaan i samaysay, waxayna kala fogeynaysaa atarishada iyo waliba ninkii Ethan ahay. Kadibna Jia ayaa ku cadhootay arrinkan. Jia iyo waliba Mrs. Yu waxay go'aan ku gaarayaan inay arrinkan xaliyaan, raggana meesha ay ka saaraan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atarishada oo la saxiiraysa ninkii Ethan ahay, waxauna leeyahay, walaalay guriga isku imaan, sababtoo waardiyaal badan ayaa jooga. Waxayna bilaabayaan inay si qarsoodi ay u sheekaystaan. Wuxuuna leeyahay, hagay u kulnaa, ugu dambeyn meel ayay ku ballamayaan, waa halkan ayna kulmayaan. Markaas waxa walbuu sheegay, wuxuu leeyahay, waxaan wacaysa dibta hooyaday waaye. Waxayna sidaas oo kale rabtaa labadeen inay kala fogayso. Atarishna ayaan leedahay, saaxiib markaan lagama yaabo inaan kaa fogaado. Waxaan leedahay, hadda maxaan samaynaa? Ninkiina isla markii fikra ku soo dhaco, wuxuuna leeyahay, soo bax xaafadeen ayaa aadaynaa, waliba si qarsoodi ayaanu gelinaa, nala fahmayo. Goortay xaafadda soo gaaraanna, waxay bilaabayaan si dhuumashaa guriga inay soo galaan, waliba qolkii Ethan ayay toosu tegayaan. Atarishadana waxay leedahay, saaxiib waa kaxuma, waxaan kugu dhacayaa. Ninka Ethan ahayna atarishada jaanis ha ku helo, isla markiina meeshaas shumbasiir ha ka dhaco. Jia ayaa qolka hor kusoo galaysa, ninka waxay ka korkicinaysa atarishada. Waxay leedahay, wasaqaata wareega gabadha maxaa karataa, maxaan ugu xoog sheeganaysaa? Atarishadana kulaha, war waxaas ma jiraan walaalay, ha degdegin. Waxayna leedahay, ninkani waa isjecelnahay. Jia marka intaasi maqashana, atarishada ha kusoo booday habaasayso. Waxayna leedahay, dumeesha soo dhawow, ninka Ethan intaas ha ku maqlo waxa meesha ka socda. Kadibna waxaa umaanaysa Jia, waxay leedahay, wariyaa gabadha si fiican uga taxadir, qolkiina ha uga baxdo. Maalinka xigana waxaan arkaynaa atarishada imaanaysa meesha shaqadeeda ka shaqaynaysay, aan aragtay saaxiibteeda aad u murugaysan. Kadibna waxay leedahay, saaxiibey mid aan kuu sheego, wareegaasi kuma jecle isaga daa, laakiin hena jecayn ayaa haya. Waxay leedahay, walaalay lagama yaabo jecaylkiina ka quusto, hameenkiina ha kusoo baxday, ha timaado meel baara. Halkaasna waxay ku arkaysaa ninkii Jago halkaasi gabar kale ku haystaa. Sidaasoo kale Lukatna waa u joogay, iyadoo meesha iska murugaysa ninka la umaado. Kadibna cabitaan asiyo, waxay yar kadib waxaa kasoo dhexgalay Jag.
ninkii ayuuna meesha ka ceyrinayaa kadibna heena ayuu kor u soo kaxeynayaa wuxuu leeyahay walaalay waa kuu sheegay gahar ma ku dhiino kadibna waxay leedahay si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay waxayna leedahay ii sheeg sababta iga fogaanaysid ninkaana wuxuu uga sheekeynayaa sheeko hore weliba sheekaysa ku dhacdo xanuun badan heenana markay intaasi maqasho waxay leedahay ballan waxaan ka qaadayaa in aniga mar walba garabkaadan taagnaa doono weliba waxaan isku dayaya qalbigaadan ka dhaqi doono sheekadii xanuunka ee kugu dhacday muuqaalkan ayaana markaan u wareegayana arkayna adirishada jaamacadda imaanaysa arkaysana ninka itana xitaa wax boodi kaala uu la socon kadibna wuxuu sheegayay arrinkii walaashiisa inay xallisay hadda wixii ka dambeyna labadooda si fari ay u sheekaysan doonaan waqtina qaadan doonaan kadibna jaamacadda bannaankeed ayay aadeen halkaasna kusoo sheekaystaan weliba jecel iyo romantic ayayna kusoo jileen kadibna adirishada waxay soo aadaysaa shaqadeedii baartitaimka ahayd waxayna halkaasi ku arkaysaa saaxiibadeed iyadoo aad u murugaysan hortay maagta lahadalna waa ay dhegaysanaysaa hadalna musinayso heenana meesha kasoo tagto atrajada murugaysanna hameenka kugu timaada ninka eedana iyo weliba asxaabtii kale kadibna waxay lahadashay ninkii jaagahay waxay leedahay saaxiib maxaa ka qaldan gabadha masaakiinta maxaad siyaasi u gelaysaa haddaad jeclayn maad iska daysid jaagna isagoo hadal dhin ayuuna meeshii kasoo tegayaa muuqaalka xigana waxaan arkayna heena iyo weliba jaago halkaani ku sheekaysanayaa heena wax badan oo ninkii waaninaysay ereey jecelna ku daldalaysay ugu dambeyn waxay ka aragtay wejigii soo dhalaadeynayaa wuxuuna yidhi walaalay hadda wixii ka dambeeyaa aniga adiga isku garab ayaan nahay muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii itana waa atrishis halkaani la joogaa kadibna jeebkiisa ka soo bixiyay laba tigid waxauna leeyahay atrishis diyaari waxaan u socnaa halkaas iyo london halkaas ayaan waqti kusoo qaadanaynaa laakiin atrishis markay maqasho arrinkan aad bay ugu naxaysaa waxayna leedahay macquul maahan sababtoo hooyadana london ayay joogtaa anigana way ugu adagtaa inaan halkaasi aado laakiin itan ayaana dhahay aniga ayaa wax walba xalinayaa bal waxayna aadna halkaas iyo london waxaan arkaynaa itan hooyadiisa oo la hadlaysa ninkii bodikaagahay waxayna ku leedahay bax jayn aad kadibna jawaabiga keen sida uu arrimaha u socday weliba waxay yihiin mar kale waxaan arkaynaa atrishada oo ka shaqaynaysa meesha baartitaimka ahayd saaxiibadeed heena ay imaato tinta iska soo jarto sidaasoo kale waxay leedahay kaalay ma saaxiibadee hortaagna mase qof kale markaasay leedahay saaxiiba istaylkan ayaan ka helay waxayna agtaysa saaxiibadeed aad u dhoolaadeynaysaa aad bayna u farxaysaa laakiin iyada mar kale ku xasuusta hadalka itan xal uu dhaayay oo ah inay labadooda london isku raacaan waxyar kadibna waxay la kulmaysaa ninkii itan ahay shoobin ha u soo kaxeeyo kadibna ha aragtay jijimaha yarka ee gacmaha la geliyo weliba mid qurux badan jijinta ayayna ka helaysaa gabadhii iibinaysana waxay leedahay jijintan la waxbada ka qaadatiin labadiina ayaa isku dareemi doontiin mid hadduu dhexa kan kale ayaa dareemi doonaa atrishida markii aragtay aad ugu farxdo hana bililaado baalka inay rexrexdo sidaasoo kale itan waa u dareemayaa aad baan ugu farxayaa atrishidan waa markii ugu horreysay lacag bixisay bal maxaa u diidaa halimooyinkana lacagtan inaga bixiyaan goortii meesha ay ku sheekaysteenna meesha ha ka soo tagaan kadibna waxa uu leeyahay ninkii itan walaalay ma ogtaa hadda hooyaday waxay bilaabaysaa qorshihii anida inoo kala fogoy leheed atrishidana kulaha lagama yaabo inaan kaa fogaado marku intaasi maqlan aad buu ugu farxayaa sidaasoo kale waxaan arkaynaa itan hooyadiisa oo ninkii waardiyaha waxa ay ku leedahay labadaas indhaha waa inaad ku haysaa weliba waxaan qorsheyn utaa inaan kala fogeyno itan goortii guriga kusoo laabtana ha arka waardiyaashan faraha badan kadibna ha ka sheka inay qorsheynaya inay wax weyn sameynayaan asxaabtiisa ayuuna fariin deg deg u dirayaa wuxuuna leeyahay raggan waxay qorsheynayaan dhibaato inay geysto kadibna waxa uu leeyahay aniga hadda saaxiibyaalow london ayaan aadayaa atrishidan arrinkan ha la gaadiyo asxaabtiina waxay leeyihiin saaxiib meesha ka baxso wixii warana anaga ayaa kuusoo sheegaynaa kadibna ninkii wa u baxayaa atrishida waxaan arkaynaa ninkii itan halkan ay ku sugaysaa nasiib darase ma uu si joogo bahalkiina ha ku rarixdo kadib sidaasoo kale ha ku wacda nambarkiisa wayna ku guuldaraysatay kadibna jaamacadda ayay socda korha ugu imaato asxaabtii oo jooga waxay leedahay waxaynu weydinayaa ninkii itan aaway kadibna waxaa lagu leeyahay saaxiib adi ninkii wuu baxay halkaas iyo london ayuu aaday atrishida markay intaasi maqasha ku murugaato waxayna leedahay sida ayuu ku tegay wax walba ayay u sheegayaan weliba in naftiisa halis ay gashay sidaa darteedna isaga halkaasi u aaday atrishidana kulaha saas hadday tahaanay labdarkayga waan baxayaa jacaylkaygana lagama yaabo inaan ka haro go-aanna waxay ku gaatay inay aado halkaasiyo london muuqaalkan xigana waxaan arkaynaa atrishidu alaabteeda soo xirxiratay asxaabta ayaana waxay leeyihiin guul ayaan ku rajaynaynaa gaar ahaan ninkii geena wuxuu leeyahay goortii aa gaartay dhankaas iyo london isawa si aan halkaasi kuuga hago atrishidana way ka aqbalaysaa muuqaalka xigana waxaan arkaynaa atrishida hadda joogta london kadibna ninkii keena kuusoo wacdo wuxuuna leeyahay iga war london kadibna waxay leedahay walaalo ila hadda ninkii markin wuxuuna leeyahay walaalay midaan kuu sheego meeshaas tuugadeed ayaa badan mobilkaada ilaalso yaan lagaa dhicin sidaasoo kale xaafadiina aniga ayaa kuu tilmaamaya adhareyska ayuuna sidaasoo kale usoo dirayaa atirishada laba nin ha ku imaado kadibna muusikada ha u garaacdo laakiin intay ku mashquulsaneed midkoo ha u imaado kadibna wuxuu bilaabayaa boorsada alaabta ugu jirta inuu kaxda weliba dokumentida ugu muhiimsanahay kadibna meesha ayay uga dhaqaajinayaan atirishada faraxsan markay ka tagaanna ha fiirisa boorsada hana ogaata alaabta inay kaxdeen kadibna ha soo orado iyadoo xaalada ay ka taal aan aqoon meel yaado ayay waxay bilaabaysaa magaalada inay dhexdeeda ku wareegto waxayna isweydiinaysa halkay aadi lehe si maalinkii hore magaalada ugu dhex wareegaysay waxay arkaysaa maqaayad jeenis oo meesha ku taalla
كدب لما قاعد يسوع قال يسوع ما مدى ينال هذا يسوع وحين وش جاي ثاني راجع نزل نروح مع عربي ثان ما مدى نقول هذا قبل دي نك سوا بقى إنما قاعد يجون ما جري لكن ما المهم ماركن كدب لما قبل بيها كوسيسا بس كذا نهود جيسو سيادتك كلا حمش ما أنا ينك توماس هاي أتريش تمر كارتنا هذا هو فرح ذا كدب نحولي ولا لي وحن كوي دنيا ماشي أنا محاك صدام تاي بحل ذا ولا لو شعلة يا هل كان يكنا تشينا نجسوك حي أنت نكنا هاي وحين وش جاي ثاني راجع نزل نك يتن هاي توماس ayaan u balan qaaday inuu la raadi doono xubinkiina guriga ha keeno atirishida meeshaas joogtana labadinin ee maanta alaabti ka xad atirishida guriga toomas ha ku imaadaan atirishida markaa aragtay ragaan aad ha u naxdo waxayna jirwaa kuwan ku alaabti iga dhacay waxayna bilaawdeen ay ku qeyliso laakiin toomas ayaa ka celiyay kadibna wuxuu yiri walaalayaal hadda alaabti aaway kadibna kulaha war walaabtu ay waxaan geynaa suuqa oo waa xarashnay laakiin halka war qadiraan kasoo badbaadin atirishida nafarta ay ka saarayaan dhan kale keen atirishida ku sawco mobilkaada haddan sanado arrinkiina saaxiibta la wadaago kadibna waxay leeyihiin wax weyn ayaa qaldan anu soo laabanay dhankan iyo London waxaan arkaynaa atirishida oo la keenay guriga Ethan oo ku noolay kadibna waxa la leeyahay guriga waa kan walaalay buul ayaan ku urjinaya banaanka ayaan kugu sugayaa atirishida guriga gudaha u soo gasho kadibna halka ku aragtay Mrs. Yu habna goosis aad bay noogu farxaysaa waxaan leedahay gabadhii inta maxaa ka soo doontay waxaan leedahay meeshaan jecel ayaa keenay ninka ayaan u xiisay Mrs. Yu ayaana waxay leedahay qolkaas ayuu ku jiraa bahgal kadibna atirishida qolka ku soo gashana tirado saaxiibkiisa si amal leh maxay iga soo tagtay kadibna wuxuu leeyahay meeshaan maxaa ka soo doontay kulaha jecelkaada ayaa keenay laakiin ku amra inay meeshaan ka degto atirishida oo yaabanayaana waxay leedahay sidaa hadlaysa walaalkayo waa ogtahay inaan aad ku jeclahay jacaylkaadana halkaan u keenay sidaa ayaan ku laabtaa ninkan laakiin wuxuu ku amray inay gurigaana ka baxdo atirishida la yaaban waxa uu dhahayo ayaa waxay tiri okay waan baxayaa lana soo mar dambe kuma soo laabanayo kadibna atirishida meesha kaaga soo tagto waliba yaad murugaysan wajiga waxna kula kulantay ninkii ay dartiis halkaan u timid laakiin kor ayuu ka soo fiirinayaa isagoo murugaysan sidaas oo kale Thomas oo meesha joogaya wuxuu leeyahay igurran saaxiibka ma la soo kulantay kadibna waxa ay leedahay wajiga baxdan kala soo kulmay sidaas oo kale waxaan ogaanaynaa ninkii keenay inuu imaanayo atirishan halkan ku arkayo waliba iyadoo si aad u murugaysan wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay kadibna arrinkii oo dhan ha u sheegto keen markuu intaasi maqlan aad ugu murugoodo waxaana leeyahay saaxiibkii wax weyn ayaa ka qaldan wuxuu sidaan kugu sameynayaa habeenkiina guriga u soo kaxayo sidaas oo kale waxaan arkaynaa Ethan hooyadiisa oo la hadlaysa Joshua Beheda waxayna ka dalbanaysaa inuu shirkadeeda badbaadiyo kahor intaysan dhibaato weyn soo gaarin isagana wuxuu leeyahay wax walba aniga ayaa ka caawinaya laakiin ballantii aad ii qaaddo waa inay samaysaa iyadana waxay leedahay waa diyaar oo sidii aan wax kaga ballanqaaday u dhacayaan aan u soo laabanay ninkii tanahay hase waxaas doonaysa inuu maato waxayna leedahay wariyaha aabaha shirkadiisa ayaa khasaare weyn gelin rabtaa waa inaad joojisaa xiriirkana la wadaa dirishada si aad darteed ayuu arrinkan u aqbalay waxaana bilaabay ganacsiga abis inuu badbaadiyo ninkan markuu intaas ku xusuustana ku murugoodo sidaas oo kale waxaan arkaynaa atirishida haminkii ku riyoonaysa ninkii Ethan oo dhinacii u soo socda wuxuuna leeyahay atirish aad baan ku jeclahay wixii maanta aan ku dhahana kaftanayaa ahaayeen kadibna atirishada hordada ka soo boodahan ogaatay inay is riyoonaysay kadibna way iska ilmaynaysaa mar kale noo celi ninkii Ethan waxaan arkaynaa halkaas iga murugaysan ayay isna u soo gasho kadibna wuxuu leeyahay macaan maanta waan qaldanayaa qaata atirishada ayaan guriga ka ciiriyay ayida ayaan waxay leedahay maya wiilkaygiyo wax walba way hagaagayaan jacaylkaadana waa inaad naftaada hurtaa kulaha asxaabey qaybtan halka noo joogto waa noo qaybta xigta iyo muuqaalkan like saaraa sidaas oo kale channelka dad ku cusub tahay ilmaam inaad subscribe saartid oo gacma furan ku soo dhawow oo walaalkiina barqadooni leh sidaas yaamaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu